si fiican waxa uu hadlay oo Soomaali galbeed ka dhaxadlay uqaal aad iyo aad u fara badan, ayagoo ka sheekaynayey, ayagoo ka hadlaayey, ayagoo kala dhigdhigayey sida ay u arkaan. Ninka la yiraahdo Qalbi Dhagax iyo waddanka waxa uu ka sameeyey oo dhibaato ah. Runtii qofkii khaldan in wax laga sheego, in la tilmaamo